aqoor is wadaarsigan oo socon doona muddo laba cishaha ayaa waxaa ka qaybgalay safiirka soomaaliya ee dalka kenya mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxda hay-adda isgaarsiinta qaranka danieyeyaasha muhiimka ee qeybaha isgaarsiinta soomaaliya woo ay ku jiraan shirkadaha isgaarsiinta kqhubro iyo saraakiil kale si ay uga wada hadlaan qaabdhismeedka xeernidaamiyaal qaabeyn doona mustaqbalka kaabayaasha dijitaalka ee soomaaliya safiirka soomaaliya ee dalka kenya danjiira jabri ibraahim cabdule oo si rasmi a u firaqoon is-wadaarsigan ayaa tilmaamay in diiradda lagu saarayo soo bandhigada siyaasadaha cusub ee tartanka xeerarka dejinta keybalada badda hoosteeda mara iyo weliba mashruuca kaabayaasha ballaaran ee soomaaliya munaasabadan w y soo qabanqaabisay hay-adda isgaarsiinta qaranka soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda lacagta adduunka ayaa ah tallaabo weyn oo lagu horumarinayo kaabayaasha isgaarsiinta soomaaliya iyo weliba horumarinta isku xirka guud ahaan ee dalka danjiraha oo khudbadka jeediyay furitaanka shirka ayaa ku nuxnuucsaday muhiimada kaabiyaasha dijitaalka ay u leeyihiin horumarka soomaaliya iyo sidai ay ugu kobcin karaan kobca dhaqaalaha hal abuurka iyo shaqabuurka intuba waxaa kaloo iftiimiyey doorka qaab dhismeedka sharciyeed ee hubinta tartan cadaalada soo jiidashada maalgashiga iyo ka qaybgelinta saaxiibada caalamiga ah oo ay saga kaashan lahaayeen sidii loo heli lahaa maalgelin laga maarmaan u ah mashaariicda kaabiyaasha danjiraha ayaa yiri aqoon is-wadaarsigan wuxuu qayb ka yahay tallaabooyinka muhiimka ah ee loo qaaday dhinaca casriyeenta muuqaalka isgaarsiinta soomaaliya sidoo kale danjiraha waxa uu sheegay in soomaaliya oo heer wanaagsan ka joogta dhanka isgaarsiinta la gaaray xilligii ay shirkadaha soomaaliyeed u gudbi lahaayeen madiqadda iyo guud ahaan caalamka isagoo tilmaamay inay haystaan khibrad aqoon iyo weliba rabitaan dhab ah oo suurigelin kara arintaani maxamed macaali xasan waytka warbaahinta qaranka nairobi kenya